waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo insha Allah hadii eeba idmo nin xaaskiisa oo dhowr cisho dhalan mid la dhaca qofkaasi maxaad ka filan kartaa halkeebu ku nool yahay maxaasi ku kalifay in dibka inta la eg inuu geysto inta badan waxaan la wada soconaa wada ognahay in waayadan dambe rag badan oo Soomaaliyeed inay caadiisteen inay dibaato baani ay u geystaan dumarka iyo caruurta intaba hadii dib aynu laabano dhaqankeena Soomaaliyeed kamid ma ahan in dumarka iyo caruurtu dibaato loo geysto ma ahan jirin nin Soomaali ah ayaa xaaskiisa oo laba maalin qura dhalan yaa wuxuu la dhacay midi buu matana si aan caadi ahayn iyo la dhacay dacdadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka Minnesota yaa gabadhi matana isbitaal weyn baa loola cararay oo hadda matana ay ku jirtaa nafteedana kulay teena iyo teeda way siman yihiin laakiin markii la qaadayay dhaawac culus baa lagu qaaday ninkan meesha uu ka baxsaday ilaa hadda waa lagu joogaa waa la raadinayaa marka dacdadanna ma ahan mid ugub ah oo ku cusub dadka reer Mareykan in badan ban aragnay dhacdooyin noocan oo kala ah oo inta badan ka dhacayo qurbaha gudaha aan u imaanay qurbaha maanta joognay ka dhacayaan aragnay marka hada ninkan isaga ah dadka inta badan waxay aad isku weydiinayeen waxyaabaha ku kalifay in xaaskiisa halash ahayd ee u degan meel oo umul ah ilmihiisa nuujinayso in uu isku dayay inuu nafta inuu dhaafiyo كو مركو هارسو حد عكرتها مسكحيا بقف كان إن وصناحين قف فيو وأوي هاي قف وعلن يقف كدي وعلن هينا وحكستا لغفل أنكرها هدي وصن وعلن أنت بدو حياه كل فكرة وحكم ده مركي اللي رأي المنافسية قف كهدي عقدات عم بيسكو جرجرتها عرب إيدا أنا ويكاد عذاب وحان لو دسقنا وده أجنهاي إن دتك qurbaha joogo ragga iyo dumarka markii la eego in dumarku inay powerka badan inay leeyihiin ay aad u xog badan yihiin ragga wax badanna iyagu ay sameyn karaan marka waxa laga yaabaa cadaadis badan oo kala kulmay reerku in uu dhibaatadaasi u sameeyna waa laga yaabaa laakiin dhibaato kasta iyo wax kasta ku qabsado marna suurtagal ma ahan in xaaskaada oo hadda ku dhashay ilmo yarna ku hayso in aad mid la dhacdo oo tooriiso ma dhici karto Soomaalidu dhaqankeena wuxuu ahaan jiray dumarka iyo caruurtu waxa la jiray birmageyda oo loola jeedo birmad magayaan oo duulaha markii la aado dadka birmad waa la birmada Soomaa tii magayaan iyaga oo ma tagaan saas daraadeed marka hatta colka hadii uu yimaado halka iyaga ay joogan inta badan dumarka iyo caruurtu way ka wareegin jireen tii hadda waxay soo dagaalayeen soo dhameeyay dib u soo geystay waa rag marka rag ayaga caruurtoodii iyo dumarkoodii waa nabad gelin jiray dibna waxaan uma sameyn jirin laakiin hadda waxaan arkaynaa dhaqankan hadda aan joogno nin xaaski uu qabay midi la dhacayo in xaaski uu qabay ciijinayo dilayo hatta koox waxa arkaysa caruurtii iyo waliba dumarkiiba isku darayo marka halkaas waxaad garan kartaa marka dulmi badan iyo dhibaato badan oo dumarkeeni hooyooyinkeen lagu hayo yaa dareemi kartaa dhacdooyin fara badan baa naga soo maray oo dumarka loo geysanayo oo mid iyo laba iyo saddex hadda ma taqaanay aanan ku soo koobi karin waxaana soo maray maama hooyo 80 jir ah oo waliba dadka barakacayaasha qoxotiga oo haddana nolol aad u adag ku nool in loo geystay kufsi hadda ka hor waxaan ogeen caashir baan ogeen oo na soo martay oo dhacdadeedii waxa aragtay adduunka gilgishay iyo kuwa kale oo fara badan shalay baa lafteeda waxaan u jeeday meelaha dhuxun dowladeenka Soomaalida darab in askari new police in uu ku laayay hablo kuwana dhaawacay yihiin gabarna ay ku dhimatay afar caruurna ay ka tagtay waxaasi oo dhan waxay ka mid yihiin tacadiga raggu ay u geysanayaan dumarka iyo ku tusinaysa marka raggeeni أما رجع سيدي لو أقول شري ووكان كنت بهذا oo hadda xad waxay marayaan dumarna aysan gaarin ragna ay ka tageen waayo damiirku ama aqliga wanaagsan qaabka qofkaasi uu fikirayo ma garan kartid waayo qof hooyadii dilayo walaashii dilayo habarartii dilayo damiirka siinayo qofkaasi muxuu yahay nolol noocay ayuu ku noolaanaya هذا تصالح دين سوق أنا قف كهذا أنا كهذا دفن كيستي هدي ويا قف مسكحية مفرديو أو مسكحية عادي أي تهاي نقول دفن كيسني الماس يركع هذا اللبضة معلم تعلم حجاب ولا كمان حجاب وجين لوجين يا ونقول هاي وتمضى رجال بيت شروق ضد إني أدو أدجيهين وسقف كنا الميس إسكي سنكرين هدوس الأهينين هويو نك ما هنكر عروض ولا قادنا يا مركب مي ودانتا إن أنت لا قطع عروتها دلوا عن قليو عذو كله وعروت سمتنا إيه هيان مي ودانتا ديو مدانتو مرنا المهادو هو يدود لو مدامو وحن كلوين دعادي أرجع على هاد إحساس كل مرة كان كده عادي إن ويل كدلي لبدي إن لا نشي سادت كدلي صامكي دعاء أرجع بدن قاد وحنم بدن بمتخنا يهد ولي بقى ninka wax dilay la yiri aabihi ya wuxuu ma taqanay uu dib u geystay oo uu dilay iyaga hooyadood waa dhacda argagax badan baheed fiiri aabahaas dibka geystay hooyadii uu dilay kadib maxaa dhacay markaa ilmihi inay ku koraan marka iyada ilmihi walaa qaatay cuqudad iyo inay ku koraan muxuu ahaa iscilbad inay ku koreen kadibna mar alli markii ay wixii uu ka tanbatay in ninki weyna uu is yiri labadan caruur kala dhalateen ninkan adeerka uu dhalay la dhasheen oo isku labadooda in iyagan qudho ka jiro oo uu laayo asagina la dilo meeshaas reer dhan baa ku baxay marka maamadii hore u dhimatay Allahu naxariisto labadii wiil ee mataqaana duq uu dhalay kii maamada ay ka tagtay gabadhii iyada lafteeda mataqaana ay nolol adag ku nool marka hadda ninkan hadii maamadan ilaahay kuma sababo hooyadan hadda ay dhimato ilmahay ka tagtay hadii ba sayntii la xirxata la soo daayo qabno ay ilmahaasi u noolaan karaan waa waxyaabaha qofka markii bil aadanka u fikro aad la yaabayso way nolol meesha ayda ma taalo nolol aad u adag baa ma taqaanayaa taalo marka dhaqankeenina caadi ma taana wuu min gurmay waa tagay waa wax ka dambeeyo aad buu u yar yahay ilaahay ma sabata bixiyo dhacdaasi maanta Mareykanka ka dhacday haday cusub tahay marka ilaahay gabadhaasi ha caafiyo caafimaad degdeg ah siiyo marka aan u soo wada duceyn insha Allah badmaasantiin